maalmuhu kala wacan oo kala boqran kooda luulyo waa maalin ku weyn umada Soomaaliyeed waxaana si weyn xalay looga xusay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyadoona ay ka qayb galeen munaasabada qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar dhalinyarada haweenka maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellaha dhexe saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inta ay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniinta reer Jowhar waxa ay soo bandhigeen riwaayado iyo heeso ka tarjumayay ahmiyadda ay leedahay in la xuso munaasabada kooda luulyo oo ah maalinta ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya isla markaana ay israaceen gobolada Buuqooyi iyo kuwa koonfureed ugu horeen waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jowhar iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha dhexe waxa idin leeyahay xaflada caawisaan quruxda badan leh wax dadka soo agaasin maamulka waxa idin leeyahay waajib inaad gudubteen maaha mid laga maad celinayo waxaan rabnaa dhibaato badan ayaan ku soo jirnay in la iscafiyo qof walba ma hay joogto in dacwada ka soo qayb gasha munaasabaddaas sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muhtar Baari iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee danka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Maxamed Cabdishiil Xandow bacda salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo idin leeyahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka reer Jowhar sida qiimaha iqaayaha leh ugu soo qayb qaatay munaasabadan hadii aan intaas kala gudbo mahadnaqayga waxaa caawa aad iyo aad noogu weyn in aan isla wada xusna dhammaanteen ama kulligeenba aan kasoo wada qayb qaadano sidii aan ugu weyneyn lahayn maalinta kooda luulyo libaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo munaasabadda ka qayb galay ayaa iyana waxay si kooban ay kaga hadleen ahmiyadda ay leedahay munaasabadda kooda luulyo sida gobolka Shabeellaha dhexe waxaa xafiis ugu furnaa jiray sidii noola sheegay tuulada la yiraahdo geeda barkaan waxaa xafiis ay ugu furnaa ururka SYL kasoo wareegtay habeenkii dhibada loo aasay jamhuuriyadii Soomaaliya oo gobollada koonfureed ay ka xoreeyeen gumaystihii Talyaaniga isla markaasna ay la mudoobeen gobolladii Waqooyi waa habeen taariikh leh maalintii xornimada la qaatay maalintaas xornimada la qaatay degdeg kuma imaan sahal kuma imaan 17 sano ayaa halinkaas la waday 1943 ayaa 13 dhalinyaro ah oo kan ugu weyn 33 sano uu jiro midka ugu yarna 16 sano uu jira isxilqaameen hambalyo kowda luulyo hambalyo soomaaliya guuleysato wixii la sheegi lahaa caawa kulli waa laga hormaray horbiraya marka wax badan ma hayo horta marka ugu horreysa kaliya waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hambalyo kowda luulyo midnimadii soomaaliya waqooyigii iyo koonfurta intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo xafladdan waxaa la yidhahdaa xafladii jamlada ciidii ay kasoo bilaabataa soonfur 26 Juun kowda luulyo jamlo waaye marka hambalyaan idin leenahay isku bidaas waa caawa inaa warka badiy marib islaanta iyo sadayta saraakiil iyo maamulka dhammaan waxaan la qabaa xildhibaanadii hore saaxiibaday hadlay ma rabo inaan ku soo laabto haddii aan la raalli ka noqdo marka inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyaan rabaa fariintii quruxda badneed ee fanaaniinta iyo saaxiibada gaarka ah oo qadiyada kala duwan leed oo dhan si waxaan u qaadanaynaa haddii aan la idmo insha allah duuduub ah waajibkaana qof kasta waajib saarnaa guto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwo Sacdi Maxamed Nuur Burus iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa iyagana waxa ay ka hadleen qiimaha ay leedahay kowda luulyo haddii afka aan ka qabsano oo aan aamusno intaan hadda aan haysano ma sii haysano waxaan baa ku jirayaa saraakiisha abdiga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay noqotay kawaanka reer Hirshabeelle
waxaan leeyahay taliyaha ciidamada booliska, taliyaha ciidamada nabadsugidda, taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaan leeyahay garbihiinaan taaganahay, biyahaan idiin qaadaynaayo aan dhaqaaqno. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay 1 Luulyo oo ah maalinta ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Aad u farxad badan, Soomaali tan kale sooma marin, ayadoo gumaysi ka daashay dhibaato adag soo martay oo soo rafaaday. Intaasi kadib saacadu marka ay dul istaagtay 12:00 saqda dhexe ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay saareen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.